بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ولا ريال وحين كل احترنا سين وذوقنا هاي طبان كي مركا بشا ذو الحجة وقوه الرئي أو أطبان مع الموضوع آدي أدو قيمة بضان فضل قودنا آدي أدوين إن يرهدين وحكات المعنى فضل إليين وحفل قودنا تسينيا إلهي سبحانه وتعالى هذا الكوري والفجر وليال عشر وحان كل أرتي واقع وحان كل أرتي طبان كمركاسي هبين طبان كهبين إلهي وكل أرانا يو وحان ابن عباس يا عكرمة يا مسروق يا مجاهد يا عبد الرحمن بن زيد بن أسلم أيكم معنين يان طبان كبشة ذو الحجة وقه الرياء وحان قول كالرجاح يا ابن جرير الطبري يا ابن كثير رحمة الله عليهما شيء أمرك إلهي وكل أرانا يو وحان تاسي شيء سأينو قيمة لي يا مرك شيء قيمة بدن وياي واجا ايو الهي كودارتي واجو وما لنمود وقت اي بلوميسو صلاة الصبح ايا كو صغشا صونك ايا كو بلوما قيمها ولي درادي با الهي اوغو دارانيا هل كان نطمان كان مركا هبين او طمان كان اوغوه الرئيو دو الحجاء دارتي الهي كو دارانا اني قيمة ليين اي تلمامي سامرك نبي قانون عليه الصلاة والسلام تاو ابو ينوع ديييو وحاوي الحديث كبزارو كورنا عن جابر افضل ايام الدنيا ايام العشر ما المهن الدنيا دا inta ugu fadliga badan iyo ku ugu fadliga badan waa 10kan bisha dhulxija ugu horeeya ba rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam 10kan waxay ku mutaysteen fadligaasi maalinkii carafa ayaa ku dhex jira waxa nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasalaam markii waxa weeyaan sa muslimu ka waranaya an abi qataada markii la weydiiyay an soomi yoom carafa maalinka carafa in la soomo xukunkeeda ama ajarka laga helayo waxa nabigu wuxuu ka firu sanatal maadiya wal baaqiya sanadkii hore iyo sanadka soo socdaba labadaba dambiga ayaa lagu dhaafaya dambiyada yaryar ee ka dhacay ayay Ilaahay subxaanahu wa ta'aala uu kaaga tartiraya oo uu kaaga masaxaya waxa maalinkaasi fadliyadiisa kamid ah waa maalinka ugu badan ee Ilaahay adooma naarta uu ka xoreeyo waxa muslimu ka warinaya aan Aaysha in nabi wuxuu sallallahu alayhi wa sallam ma min yawmin akthar min an yu'tiq Allah fihi 'abdan min an-nar min yawmi 'araf maalinka 'arafa maalin ka badan ma jiro oo adooma Ilaahay naarta uu ka xoreeyo وإنه ليدنو ثم يباهي بهم الملائكة فيقول ماذا أراد هؤلاء إلهي سبحانه وتعالى وسوده هذا دوان شيء ونيدي سوى عنتمه وكينا وانكال آناهين دابدين دا مركاسة وحويان داد كمركاس وحوين سوى حجيب وملائكة وقفانا وملائكة يقول هذا الضوما ذي ذنب الآيقا محاي صدونين رواية أحمد ورين يبا حورني سأتوني شعثا غبرا يقو أو بصاصيسا أو بوريسا أي مركاسي إيما دين waxaa ku jira maalinka waxa weeyaan loo yaqaan yoomu naxri oo maalinka waxa weeyaan tobnaad iyo maalinka ciida maalinkaasina waa maalmaha ugu waaweyn ee ugu fadliga badan ilaahay subxaanahu wa ta'aala agtiisa waxa abu daawud ka warinaya aan abdullah ibn qurt in nabigu wuxuu sallallahu alayhi wa sallam a'zamu al-ayyam 'inda allah yoomu naxri thumma yoomu al-qar maalmaha waxa ilaahay agtiisa ugu weyn maalinka waxa weeyaan ciida iyo maalinka ku xiga ba nabigu wuxuu calayhi salaatu wasalaam waxa rasuulku tilmaamay maalmahaasi inay maalmihii ciidaba ay yihiin waxa uu daawud ka warinayaa aan uqbata bin caamir in nabigu wuxuu sallallahu alayhi wasalaam yawm carafa wa yawm nahri wa ayyam tashriiq ciiduna ahla alislaam maalinka carafa iyo maalinka ciida iyo maalinka waxa weeyaan ayyam tashriiq la yiraahdo saddex cishe ee ciida marka ka dambeeya ah waa markaasi waxa weeyaan waa ciidayadii haddii aanu dadka muslimiinta aanahay baa rasuulku wuxuu calayhi salaatu wasalaam maalmahan camalka la sameeyaa lama mid aha camalada kale waxa nabigu sallallahu alayhi wasalaam uu yiri sahab bukhari ka warinaya yani ibn abbas mal camalu fi hadhihi alayyam mal camalu fi ayyamin afdalu minha fi hadhihi camal la sameeyaa maalmahan maalmo ka fiican yahay maba jirtaba waxa nabigu lagu wariyay walaal jihad rasuulki ilaahay uu jihad kana camalka maalmahan la sameeyaa ka qiimo badan nabigu wuxuu walaal jihad إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء حتى جهادك عملك مالمها الله سميه كقيمة بضان إلا نين بحي موياني إصابة ومركز وحوين خطر قليني نفتي سي مالكي سيبا لبضي مدنبا عنو صنقنين وجهادك أي كل يدين لبضوبا كاسي موياني إنتا كالا جهادك لقلو إلا صنقضو أم حولهن أي كبابان أم قفكو كليون وكل انتو إلا بضبا أينا إسراعين عملك مالمها الله سميه كقيمة بضان أي رسولك عليه الصلاة والسلام haddaynu intaa raacino odxiyada oo maalmahan gowraca markaasi waxa weeyaan maalinka ciida lala imaada ah tala axkaam maxay leedahay marka haddaynu xogaha ka tilmaano axkaamteeda
xukunkeedaynu ka horeyneyna in maalinkaasi neef la qalaamo waajib ba mise waa sunna. Waxaa culimmadu badan yihiin inuu sunno yahay oo qowlka saxdaana ah, waxayna taa u jeestaan xadiidka muslimu ka warinaya can umi salama, waxaa nabigu yuri sallallahu alayhi wasallam, idaa dakhala alcashru wa araada axadukum an yudaxii, tobankan maalmood markay soo galaan midkiinna uu doono inuu odxiyeysto. Qofka doonitaankiisi baa loo soo celiyey, haddii uu doonona waa odxiyeysan, haddii uu doonona wuu iska deyn. Inay sunno tahay bay taasi sheegaysa. Maxaa lagu odxiyeysanayaa? Waxa weeyaan nimcoolayda saddexda, geela, ariga, lo-da, saddexdaasi unbaa lagu odxiyeystaa. Waxa ilaahi subxaanahu watacaala uu yidhi, liyadkuru isma allaahi calaa maa razaqahum min bahiimati alancaam, si ilaahay magiciisa ugu xusaan wixii uu ku arsaaqay oo nimcoolayda ah. Inaad tidhaahdo markaa deero ayaan tusaale ahaan markaasi waxaan ku odxiyeysanayaa, kaa gudimaysa marka. Inta ugu yar ee markaa odxiyo geli kartaa waa hal neef oo ariya ama ri-a. Taana waxaana tusinaya xadiidka Tirmidhi uu ka warinaya can abi ayuub alansaari. Waxaa la weydiiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam waqtigiisii maxaa lagu odxiyeysan jiray, waxa uu yihi, kaana arrajulu yudaxii bishaati canhu wa can ahli beytihi. Waxa weeyaan nabiga sallallahu alayhi wasallam waqtigiisii qofku waxa weeyaan hal neef oo laxa ama ariya ama waxa weeyaan riya ayaa waxa weeyaan ka gudi jiray faamiliga ama qoyskaasi waqtigii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Imisaa markaa la wadaagi karaa? Waxaa la wadaagi karaa hadduu neefku geel yahay 7 qof ayaa wadaagi kara, haddii uu markaa walow yahayna 7 qof baa wadaagi kara. Haddii laakiin uu yahay ri ama lax ama wan iyo wixii lamida idaha, waxa weeyaan hal qof ayuunbaa markaasi waxa weeyaan ay ka gudaysaa, oo iyadu wadaag malaha. Marka xadiidka Jaabir baa taana ina tusinaya. Haddaynu nimaadno da-da la rabo in la eego, neefka lagu odxiisanayaa da' intee leeg ayaa loo baahan yahay in markaasi waxa weeyaan uu yeesho? waxaa muslimu ka warinaya can Jaabir in nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam, laa tadbaxuu ilaa musinna, neef ilka dhacsaday mooyaane neef kalaha gowracina, ilaa an yacsura calaykum fatadbaxuu jadacatan min addaan, inay idinku adkaato mooyaane oo goyn kari weydaan neef ilka dhacsaday. Marka waxaa idinka gudi kara neef 6 bilood dhaafay oo arya. Waxay culimmadu markay yidhahdaan neefku haddii uu geel yahay waa in 5 sannadood u dhammaadeen oo sanadkii 6aad u gelayo, haddii uu lo' yahayna waa in 2 sannadood u dhammaadeen oo sanadkii 3aad u gelayo, haddii uu riyahayna waa inuu sanad u dhammaaday oo sanadkii 2aad u gelayo, haddii uu waxa weeyaan markaasi yahay lax ama wanna 6 bilood ayna u dhammaadeenoo 6 bilood iyo wax ka weyn ayaa qofka ka gudi kara. Marka waxaa jira ceebo qofka ay tahay inuu ka ilaaliyo neefku ku odxiisanayo, haddii ceebaha laga helana neefkaasi neefu hilib u qashay unbuu noqonayaa neef odxiyo u gelaya noqon maayo. Waxaa asxaabu sunan ay ka warinayaan can ilbara ibni caazib in nabigu sallallahu alayhi wasallam uu yidhi, arbacun laa tajuusu fi daxaaya, waxa weyaan 4 ma gudaan odxiyada, 4taasi yani 4taan neef ee ceebtaasi lahi odxiyanayma qofka uga gudi maayaan. Waxaa nabigu yidhi, alcawraa albayna cawaruhaa, waa neefka cawaran ee cawarnidiisu ay caddahay, qofku markuu banaanka uu ka joogo uu garanaya neefkaasi inuu cawaran yahay, kaasi ka gudi maayo qofka odxiyanimo uga gudi maayo, hilib ahaanu buu uga gudaya. Marka neefkii cawarnade waxaa kasii daran markii indhaha la'aa isaguna ka gudi maayo. Waxay leeyihiin culimmadu neefku markuu cawaran yahay doogii fiicnaa ayaa laga yaabaa inuu arki waayo xoolihii kale, markaasi waxa weeyaan ay ka cunaan, waa isagu dhinac kaliya unbuu wax ku arkaya, kaasi isagu gudi maayo. Waxaa kaloo gudaynin almariid albayni maraduha, oo neefka xanuunsanaya ee xanuunkiisu uu cad yahay ee banaanka qofka jooga iyadoon loo sheegin uu garan karo inuu xanuunsanayo, isagana waxa weeyaan markaasi de hilibkiisii uma fiicnaanayo sida uu fiican yahay hilibka neefka caafimaadka qaba. waxaa kaloo nabigu yuri, alcarjaa albayna carajuha, waxaan odxiyada gudaynin neefka dhutinaaya ee weliba inuu dhutinayo ay muuqato ee qofku shiida markuu ka arko uu garan karo inuu neefkaasi dhutinayo, kaana xoolihii kale uga dheereynaya doogii wanaagsanaa. waxaa nabigu kusoo gebagabeeyey, alcajfaa alatii laa tunqi, neefka weyda aan dhuuxa lahayn isaguna gudi maayo odxiyo. Marka ceebahaasina qofku inuu ka ilaaliyo ayaa la doonayaa odxiyadiisi. Qofku inuu isagu markaa qofka ugu weyn xaafadu inuu isagu gowracaa neefkii shardi ma aha oo qasab ma aha, laakiin waa sida fiican, waana sidii uu sameeyey nabigu calayhi salaatu wasalaam, bisanka intuu u qabto inuu markaasi isagu qalo, haddii cid kale ay u gowracdana dhib ma laha. waxaa kaloo iyaduna muhiima neefka waxa weeyaan haddii cid hiliblaa ay ku qalayso mushqaayadda qofkan aad siinayso iyo markaasi hilibkan iyo odxiyadan inaad isa soo dhex gelisaa ma banaan. oo tusaale ahaan haddii uu $10 kugu qalayo inaad tidhaahdo ma aha, neefkan haddii hilibkiisan wax kaa siiyo $7 baan ku siinaya, haddii kalena $10 baan ku siinaya, inaad saa isku soo dhex gelisaa ma banaana.
لكن waxaad samayn kartaa waad ku sadaqaysan kartaa isagoo 10 dollar aad kula heshiisay aad siinayso hilibkana sadaqa ahaan waxaad ugu dari kartaa oo waad siin kartaa dhib ma leh laakiin qiimihii iyo hilibkiisa soo dhex geliso ayaa qalada waxaa bukhaari muslim ay ka warinayaan can cali bin abi طaalib in nebigu sala allahu calayh wasalam uu xil saaray neefafka qalitaankoodii waqtigii xajka dabadeedna wuxuu cali yidhi waamaranii allah ucdiya aljazaara minha waxa weye ninka hiliblaha inaan hilibkan waxba ka siinin oo mushqaayadiisa aanan ugu darin ayaa rasuulku ii faray waxaana nebigu ugu yidhi naxnu nucطiihi min cindina annaga ayaa mushqaayadiisa xaggayga ka siinayne hilibkan iyo mushqaayadda hayse soo dhexgelin waxaa sunaha saas oo kale qofku markuu neefkaasi uu qalo inuu wax ka cuno wax kaydsado wax markaas sadaqaysto intaba inuu sameeyo waa sunne waxaa bukhaari uu ka warinaya can salamata ibn alakwac in nebigu yihi sala allahu calayh wasalama kuluu waacimuu wadakhiruu waxaan kusoo gebagabeyneynaa qofkan odxiyeysanaya waxa weyaan maxaa laga rabaa isaga qofka xaafadda ugu weyn ee markaasi arrinkaasi waxa weyaan baashiraya maxaa laga rabaa waxaa laga rabaa waxaa inoo caddeeyey xadiidka muslimu ka warinaya can umi salama waxaa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam idaa dakhala alcashru 10 maalmood markay soo galaan wa araada axadukum an yudaxii midkiina uu doono inuu odxiyeysto falaa yamassa shacrahu wa basharahu shay-a timihiisa iyo jirkiisa ayaan waxba ka taabanin rooye kale waxay odhanaysaa falaa ya'khudanna shacra walaa yaqlimanna dufra hal tin ayaanu goynin hal cidin ayaanu jarin baa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam xukunkaasi wuxuu gaar ku yahay qofka xaafadda ugu weyn 10 maalmood markay soo galaan haddii aad doonayso inaad odxiyeysato maxa weyaan waa inaad arrimaha ka joogsato inaad timahaagii xiirto cidiyahaagii inaad gurto intaba waa inaad iska ilaaliso xilima ayaa nahyigu bilowmayaa waxa uu bilowmayaa waxa weyaan marka 10 ay soo galaan waxaan u dhammaanayaa neefka markaad qasho ee aad gowracdo arrinkaasna wuxuu gaar ku yahay waynu nidhi qofka xaafadda ugu weyn qofka haddaba haddii uu waxa weyaan arrinka uu sameeyo tusaalaan timihii uu taabto ama cidihii uu xiiro odxiyadiisu ma waxbay u noqonaysaa jawaabtu waa maya odxiyaduna waa shay gaara timahan in lagu yidhi ha taabanna waa shay gaara waxayse soo dhexgelaya ma aha sidaada ayaad ugu qaldantahay ood ugu dambaabeysaa inaad markaa adugu waxa weeyaan aad timihii xiirto ama aada waxa weyaan cidiyihii gurto haddii aad ogeyd inayna banaanayn in la taabtaa laakiin odxiyadaadii iyadu waxba u noqon mayso marka taana qofku inuu ku baraarugo haddii waxa weeyaan inta hore aanad islahayn neef qalo oo 10 dhexdeedii ay kugu dhalatay inaad neef qalato waqtiga ay kugu dhalatay bay kuu bilowmaysaa inaad timahaaga aanad taabanin cidiyahana aanad iska gurin ilaahi subxaana wa tacaala khayrka ina waafajiyo wasala allahu wasalama calaa nabiyina muxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam